waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay kulanka sanadlaha oo ah kulanka ugu xiisaha badan oo ay qabsadaan Soomaalida Waqooyiga Amerika. Kulankani oo lagu magacdaray habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida oo ah kulankii lixaad. Xafladani oo ka mid ah kuwa eeg bulshada gobolka sugto sanad walba ayaa waxay isugu jirtaa qaybo kala duwan oo abaalmarin, baraarujin iyo isku xirka dadka horumarka gaaray iyo kuwa higsanaya. Sidoo kale kama marna dhanka madadaalada. Kulankani waxaa soo qaban qaabiyay Aadan Ugaas isagoo u mahadceliyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadani. Thank you. And without you guys would not happen. So please give yourself a round of applause. In our unity gala, which we called Habeenkii Horumarinta Dhalinyarada iyo Haldoorka Soomaalida, meelo badan ayaa looga yimid xaflada. Sanadka ka sii dambeysana waa ka sii weynaynaynaa. Dadka abaalmarinta lagu doonsiiyey waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha amniga ee Minnesota, John Harrington, oo helay abaalmarinta mahadnaqa Soomaalida, Sheikh Nuur Haadi, oo helay abaalmarinta wax ka beddelka bulshada shirkadda Daa'uus, oo loo aqoonsaday shirkadda sanadka, sideed ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ka qalinjibiyey oo helay abaalmarinta hoggaanka wacan, iyo Macalin Axmed Daahir, oo ahaa ciyaartoydii kubadda kolayga islamarkaana noqday tababaraha xulka qaranka kubadda kolayga ee Soomaaliyeed, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta miradhalka nolosha. Sportiga Soomaaliyeed guulahaasi badan uu gaaray faraha badnaa ayaan caawa waxaan ka soo xulanay mid ka mid ah xiliyadii ugu qaalisanaa, ugu magac dheeraa, oo xiliyadii bilowga kubadda kolayga, xilligii dhexe oo aniga aan ka mid ahaa, iyo xilligii haddaba ku dhex jira sportiga oo aan ka daalin, macalinna ah runtii oo aan oran karno wuxuu ka mid ah halyeeyadii keenay bilad dahabka ee Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa jaariyadda Minnesota iyo jaariyadaha kale dhammaantoodba iyo baadi sportiga inaad ila soo dhaweysaan halyeeyagaasi Axmed Daahir Axmed. Axmed Daahir oo ay xiriir taagnaayeen ciyaartooyda ugu caansan dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn u mahadceliyey Aadan Ugaas iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan oo ayna qurux badnaateen haddii aydan idinku joogin, iyo Ugaaska oo runtii iyo dhalinyarada la qaban qaabisay oo u baahan isaga laftigiisu in la xuso oo barnaamijkan barnaamij la mid ah ama ka qurux badan loo sameeyo. Insha allahu tacaala sanadka dambe Ilaahay caafimaadaha nagu gaarsiiyo, waxaana rajaynaynaa in laga soo wada qayb galo insha allahu tacaala. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.